in dadka lagu baraarujiyo baraarujin loo isticmaalo xanuunkan sokorowga ah muxuu yahay iyo sidee loola tacaalayaa marka marto sokorowga waa maxay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعي وحل يرادا دكتور راجع عبد القادر مرشالة وحنا هاي دكاتير تكهول قشة إسبتال كشافي كان ميدها دكاتير تعذر هذا جود وحن دوب كان ير وسمعنا إن حسكة مالنت معانك الدونك أما سكروج هاد بقف السوء يقانه أما ديابيتس دي oo ku beegan maanta oo 14ka November ah waxa maalintan loo doortay ayadoo lagu sharfayo ninkii ugu horeeyay ogaaday maadadan insulinta dadka lagu daaweeyo Charles Best la dhahay maanka dhalashadiisa ayaa lagu hagaajiyay laakiin adduunka waxa maanta loo isticmaalaya in dadka lagu baraarujiyo baraarujin loo isticmaalo xanuunkan sokorowga ah muxuu yahay iyo sidee loola tacaalayaa marka marto sokorowga waa maxay waa sokorta dhiigga oo aad u badata sokorta jirka waxay u qaabilsan tahay waa shidaalkeeda waxa cunno wada baa cunayna sokor baa ku jirta ilaahay subxuhu noo sameeyay maado insulin la yiraahdo oo qanjirka ganaca laga soo saaro maadadaas baa isticmaalkeeda sokorta noo fududeysa maadadaas oo qanjirka soo saari waaya ama yaraata waxay dhalinaysaa sokorti inay dhiigga ku badato way keentaa marka mararka qaarkoodna waxaa dhacda maadadii insulinta ayadoo jirta ayaana uusan isticmaalkii uusan dhacaynin waa qaab qofkii wuxuu u qabaa macnaha ma u shaqaynayso waxayna dhalinaysaa xanuunka sokorowga loo yaqaano sokorta dhiigga aad u badanaysa waxaa loo qaybiyaa cumuuman qaybo badan baa loo qaybin karaa laakiin afar baa lagu soo koobi karaa xaalad la yiraahdo pre-diabetic qofka intaysan uu qarka u saaran yahay xadkeeda warwareegayo iyo type 1 qaybta koowaad la yiraahdo type 2 qaybta labaad iyo midda uureyda gestational diabetes la yiraahdo afartaa baa loo qaybin karaa marka middan koowaad badanaa dadka da'da yar bay ku dhacdaa waxaana qanjirka ayaana soo saarayn maadadii insulinka ahayd sababo kala duwan awgood infekshanna ku dhacay ama xanuuno uu jirka isaga cadow isku arkayo oo unugyadii wax soo saaray ay ku baaba'ayaan meesha type 2-ga badanaa dadka da'da weyn bay ku dhacdaa waxaana sababa insulinti oo yaraata ama shaqadeeda oon fiicnayn labadaaba keeni kara iyo mid ku soo dhacda dadka uureyda xanuunku waa xanuunada jirka ku reega oo qofka uu la saaxiibayo maxaa loo baahan yahay wacyigelinta dhakhaatiirta inaad si fiican u dhageysato talada ay ku siinayaan aad raacdo oo aad xusuusato in xanuunkan xanuun uu jiray uu yahay marka waxaan ummadda soomaaliyeed ku baraarujinayaa meel walba ay joogaan haddii ay maqlaan in haddii ay shaki jiraan calaamadahaydu waxaa ka mid ah kaadi badan haraad badan mararka qaarkood qofka miisaankiisa aad buu hoos ugu dhacayaa marmar dhifana qofka miisaankiisa uu badanayaa baahida badan baa waxay keenaysaa inuu cunno badan cuno marka calaamadaha haddaa isku aragto waxaan kugula talinayaa inaad dhakhtar la xiriirto si lagula tacaalo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu